مناسبة داني بلارن او توبرادا لوغو سوحيرا يي انك بدن الا اي لو بقلو اسكري او اه ايدان كمامل كو جوبالان ايا وحا اي كدعدي مغالادا كسمايو اي حرون تقوال كجوبادا هسي مناسبة داني توبرادا لوغو سوحيرا يي بقلالك اسكري اي ايدان كجوبالان ايا وحا كسوقيب غلي سراكيش ايدان مادا جوبالان نوادونو سرادين اي مدحوين كوحيان كمامل كو جوبالان ugu horeen inta ay socotay munaasabada tababarada lagu soo xirayay ciidamada Jubaland waxa ka hadlay madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ee qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada Jubaland maanta sharaf loo ah in aan soo gaarnay xilli aan aad iyo aad u sugeynay xilligaas oo ah wax walba markii la gaaro ama loo soo dhibtooda la gaaraa maamulka Jubaland wuxuu istaagay 15kii bisha May maanta bisha July waxay tahay 8/2 waad garanaysaan laba bilood iyo muddo wuxuu ahaa maalmo ahaan jirnaa baasi saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda waxaan ugu sheegaynaa cutubka koowaad ee noo hawlgalnaa tiin marka wiilku waxa weeye ninka odayga markuu reer yeesho wuxuu dhalaa ilmo badan buu dhalaa midku ugu horreeya maxaa la yiraahdaa curad baa la yiraahdaa curadka ciidanka Jubaland baa tiin curadka ciidanka Jubaland baa tiin waxaan soo marnay maraxdal kala gudisan laakiin marxaladda haatan ee Jubaland u xibsibay dowlad goboleedka ciidanka ugu horreeyay oo noo hawlgalay baa tiin qolooyinka aan u bixiyay curadkii koowaad ee ciidanka Jubaland maanta laga bilaabo waxaan idinku ogahay nabadgelyadii إن شاء الله تعالى مقالة كسمايدين كان لكم لقد بالله بساعة عدن وعيدن كي آس آس كجبالين معها عيدن مقع كلالة معها عيدن تريال كلالة تليه واحدة بوليهي تليه كحوين بوليهي وعيدن كي آس آس كجبالين وانا كرجل واحد وعيدن مدأة وعيدن كان نقلو ريقيا ساعة عدن لقد بالله أمنك وعيدن كان نقلو ريقيا وعيدن كان أنا هنا ساعة عدن لقد بالله وانفرسانينا wixii shaqaa ay soo qabtaan ee fiicnaada aad baan ugu mahadin dhanka kale gabagabadii munaasabada tababarada lagu soo xirayay ciidamada waxaa ka hadlay mid ka mid ah salaadiintii ka soo qayb gashay munaasabada anoo magaca salaadiinta ku hadlaya idinku midoob horta intiina askarta walaalo noqdo horta waxyaad u midoobaysan maamulka horta mid u noqdo isbirit la yiraahdo isbirit labada urur ama labada shaqshin isbirit ay ku socdaan qabiilkoodu waa isbirit weyn inay kooxda kooxda kala ka fiicnaato oo nabadgelyada kaga fiicnaato wey bulshadan ku jirra waa naloo sheegay waxaad qabataan maamulka annaga ka hor maqlayno si kastaba waxaa la filayaa ciidamadani maanta loo soo gabagabeeyay tababarada in ay bedeli doonaan ciidamada military iyo kuwa booliska oo maalmihii ugu dambeeyay ka howlgalayay gudaha magaalada Kismaayo kuwaas oo xaqiijinayay amaanka guud Cabdiqadir Iimaan Dhaqane shabakada warbaahinta Kismaayo 24 magaalada Kismaayo